qaar ka mid a culimmada soomaaliyeed ayaa baaq u diray madaxweynaha dowladda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaare xasan cali kayre, waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalk ee soomaaliya maalintii sabtida ay ciidsiisay shacabka soomaaliyeed iyadoo waddanka soomaaliya uu noqday waddanka keli ah ee si rasmi ah dadkiisu ay ugu dhawaaqeen ama dowladdiisu ugu dhawaaqday in ay tahay maalin ciid ah. madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa culammada soomaaliyeed qaar ka mida waxa ay ka codsadeen in wasaaradda diinta iyo awqaafta loo xilsaaro dad aqoon u leh shareecada islaamka, isla markaana fahmi karta markii dhibaato noocani oo kale ah ay timaado go-aanka la qaadanayo iyo cidda lagala tashanayo. waxaa culammadu ay sheegeen in khilaafka ka dhashay iyo in la isqabqabsado ay sabab u ahayd wasaaradda diinta iyo awqaafta oo aan ka fiirsanin go-aanka ay ku afurisay shacabka soomaaliyeed, waxaana arrintaasi kadib ka dambeysay markii maalintii sabtida ay ciideen shacabka soomaaliyeed taasi oo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay ku dhawaaqday. waxaana jirtay in kahor inta wasaaradda diinta iyo awqaafta aysan ku dhawaaqin go-aankaasi uu wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheikh Nuur uu ka soo baxay war la xiriira in aysan ciid ahayn, balse xilli dambe oo saq dhexa ay soo baxeen in ay tahay ciid, islamarkaana wasaaradda diinta iyo awqaafta ay si rasmi ugu dhawaaqday. Sheekh Cabdulqaadir Kishki oo ka mid a culimmada soomaaliyeed ayaa baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk ee soomaaliya, waxaana ugu baaqay in ay wasaaradda diinta iyo awqaafta u xil saaraan dad aqoon u leh. ku socotaa dowladdeena Soomaaliya, madaxweynaheena waxay ku socotaa maamulkeena, waxay ku socotaa dadkii loo xil saaray arrimaha diinta. yacni waana run wax aan ka calool xumaado weeyaan. yacni khafku waxay ku haboon tahay ee maamulka hayo inuu boos walba u dhiibay ciddii u qalantay. hadalkaasna waxuu ku socdaa madaxweynaheena Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa. gaar ahaan aniga meesha aan ku dhaliilayo mar walba waxay tahay arrimaha diinta uma aysan xil saarin dad cilmi u leh oo lagu kalsoon yahay ay u qalmaan, booska uma aysan dhiibin. sababtoo ah dad ay dhaariyeen Taqiyuddiin Subki oo isagana ahaa mujtahid mutlaq oo ahaa imatu shaaficiya, kitaabkiisa Fataawa Subki mujaladka koowaad bogga 119-aad wuxuu ku leeyahay ina alxisaab, xisaabta cilmigan astronomiga, idaa nafa, haduu uu diido, imkaana ru'ya, suurtagal inay tahay in la arko. cilmiga haduu yirahdo suurtagal maa dayaxa inuu dhasho la arko, albasre isha in lagu arko. falwaajib, waxaa waajib ah cala alqaadi, kii qaadiga ahaa, kii xukumayay arrimaha diintakii u xilsaarnaa, an yarudda, inuu radiyo shahaadatu shuhuud, kuwa kii yirahda dayaxaan aragnay. wuxuu ku leeyahay walaa karaama, karaama xataa malaha kuwaasuu leeyahay, in la karaamadeeyo oo la madaxweyneeyo ma aha, in la radiyo weeyaan. liana alxisaaba qaci, waa qarnigii 8-aad ninka saa u hadla, hadda ma aha. xisaabtan falakiga ah waa hubaal, ayuu yiri. washahaadatu waalkhabaru, qofkii yacni markhaati nima ku dhaartay inuu ishiisa ku arkay ama khabar ahaan kuu keenayna, dhanniyaan waa malo, dareemihiisa buu ka hadlay, malo weeyaan. wadhanni, maladiina, laa yucaaridu alqaci, kama hor imaan karto tii la hubay. malada cilmiga dhabtaa kama hor imaan karto, waa qaacido weeyaan. adhanni laa yucaarid alqaci, fadlan an yuqadama caleyh, iska badaa in laga sii hormariye. cilmiga isagoo noo cadday dayax inuusan dhalan karin ayaa dhowr qofood yimaadeen, waxaan ku dhaarnaynaa inaan aragnay. toodaa laga hormariyay, khalad weeyaan. cilmiga ayaa ka horeeya maladii. faidaa farada dalaalata alxisaabi qatcan calaa cadami alimkaan, haddii cilmigii astronomiga kuu caddeeyo inay suurtagal ay tahay aysan ahayn oo mustaxiil ay impossible ay tahay dayaca in la arko, istixaala alqubuulu sharcan, sharci ahaanna waxaa impossible in la ogolaado qofkii yiri waa arkay. yaa oranaya waa Taqiyuddiin Asubki mujtahid almutlaq ahaa listixaalat almashhuud bihi, sababta waxaa impossible ah, waxaa la sheegayaba inuusan dhalanaynin, waxaa la sheegaya laisku haysto waa dayax, dayax inuusan dhalanaynin waa waxaan suurtagal ahayn. sheega taas suurtagal ahayn shahaadooda in la aqbalana suurtagal maha, ayuu yiri. washarcu laa ya'ti bilmustaxiilaat, sharciga diinta islaamkan lama imaanayso waxyaabaha aan suurtagal ahayn. ama shahaadatu shuhuud, laakiin dadka markhaati kacay ay yiraa dayaxaan aragnay, fa tuxmalu, waxaa loo xambaaraya hadalkooda calaa alwahmi inuu u sawirmay,
إنه أم لا يعني حي أركان ضيح إنه يهي أو الغلط أما إنه خلدمين أو الكذب أنا أما إنه بين شيئين. وسارد دين تي وقافتا ايا دور مرو هره وحا لغو ايديي ان اي كدن بيسي مرانو حوغن او غار كميدا علماء دا صوماليات سو كلا نح غالا اي شعب کا صوماليات وحانا جرتا حلقا حاجغا ان مران آد وحوغن او كرا شاي قاب كلو قادا يو حجيدا اي شركده اي قادي لها سيدو كلانا مركي حاجغا لغو داني نبا توين آد وحوغن اي لقل مين دادكي حجيدا اها او غار كميدا بنانا دا اي جيف سانيين وحان أرمهاسي أردن لو سببين يا إن أي سبب وهد وسارة الدين تي أوقافتا إي دولة دا فدرالكا إي سوماليا أو آن هباينين قرشها لوغو تلقالي قابكا أي تهي إن لو سمطا بحيو قرشياشا كلا دوان إي لحريرة وسارة الدين تي أوقافتا إي عدا لقالة شان يو قار كميدا علماء دا وحا إي كودا لينين وسارة إن أي قعانتا أوقا شي علماء دا قايب كميدا هالكا قار كالانا إي شيغيان إن لقعان بدي حيي محمد عبد السلام لندن.